barnaamijkan oo diiradda lagu saarayo sida looga hortago xanuunka COVID-19 iyo fariimo la xiriira ka hortagga tacadiyada ku salaysan jinsiga ayaa socon doona muddo 16 casho ah, waxaana maalinkii ka faa'iidaysan doona 25 qof oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada laga leeyahay ayaana la xiriirta kor u qaadidda wacyiga iyo fahamka qaybaha kala duwan ee bulshada. Mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda asal oo taageero ka helaysa hay-adda UNFPA iyo safaaradda Finland, waxaana ka qayb galay furitaankii saduqa degmada Qardho madax ka tirsan hay-adda asal, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa tababarkan furay Muuse Faarax Aadan oo ah madaxa howlgelinta hay-adda asal, waxa uuna tilmaamay: kulankan aynu maanta isugu nimi waa kulan la xiriira wacyigelinta koronaha iyo xiriirka uu la leeyahay muxuu ahaa tacdiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto jinsiga. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij socon doona muddo 16 beri ah oo loo qabanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka faa'iidi doona oo message-ka ama fariintu gaari doontaa ilaa 400 oo qof oo degmada ama gobolka Karkaar degmada Qardho dadka ku noola. Dadkaas waxay fahmi doonaan muddada uu tababarku socdo, qaababka ugu fudud oo xanuunkan looga hortegi karo, siyaalaha uu ku gudbo, iyo sida looga hortegi karo. Waa barnaamij loogu magac daray wacyigelinta COVID-19 oo ay fulinayso hay-adda asal. Hay-adda asal waa hay-ad maxalliya oo waddanka Puntland ka shaqeysa, magaalada Qardhana hawlo badan oo arrimaha bulshada ka fulisay, waxa maalgelisay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha protection-ka, waxa u qaabilsan UNFPA baa la yiraahdaa, iyaduna fanka ka helaysa dowladda Finland bay ka helaysaa, UNFPA baa maalgelinaysa, asal baa fududeynaysa. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in laga faa'iidaysto wacyigelinta iyo casharada la bixinayo muddada la wada joogo halkan. Barnaamijkan oo runtii muddo soconaya 400 oo qof, waxaa la rabaa maalin walba inay gasho 25 qof si loo ilaaliyo distance-ka ama masaafada la isu jiraayo, inagoo ka taxadareyna cudurkan hadeer caalamka faraha ku haya, oo runtii Ilaahay inaga la oran karo xaq Rabbi baa Ilaahay inuu ka sahlay. Laakiin waxaa loo baahanyahay taxadar fara badan in laga taxadaro, sida naloo sheegay masaafada la ilaaliyo, nadaafada la ilaaliyo, markasta laga taxadaro in la qaato face mask-ga iyo waxyaalaha kale loogu talagalay. Runtii inteenan halkay isugu tibi ama intiina galaysa shirakan, qof walba wuxuu ka soo toosay guri, waxaa la rabaa gurigii inuu gadaal ugu celiyo oo runtii isaguna uu sii wacyigeliyo. 400 oo qof reer marka la ugu yaraado qof walba 7 qof uu ka yimi, ilaa 3,000 oo dhowdhow ayay gaaraysaa farintan iyo inta kale oo ay ka gaarayso message-ka loo diraaya ama media-da ay gaarsiinayso.